أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند ودقدق أحمد حوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أو سيدة بن حلكي وقاضي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي إسلام مركاسنا كو إيدي يشاق اللعان أما شاقدي سي أو قدن واي شير ودتاشي قرانا يسوغو ييري دالك أو ميل حنسي قليا سانسان عيدان حوغن ايا لغا دريم ايا ماانتا مغالا دا مقدشو ايو هب ارورسي مدحوينها مدحليت كي صد ماضي اي صوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ايا قرشين ايا ان حلك لغا قادو رئيس الوزار محمد حسين روب لباق علوسنا صوصاري فرماجو ايا دمي عيسا سي ان قبش اللهين اغو عديي قرال كي او صوصاري ابار اللبضي ارور نمو اي ماانتا ايو شركو اسوي ييري مدح دا قبليت دا ايا قدوميها قبل كبنادر مدحوينه وحوكو باقا يا ان لا اسوي مادو شر ودا تشئه oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka kaas oo ay ka soo qayb galayaan golayaasha dawladda heer federaal heer dawlad goboleed iyo gobolka banaadir si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorashada dhameystiran oo si hufan dalka uga dhaco ayuu farmaajo ku yiri qoraalkiisa taas oo loo macneeyay in uu xilka ka qaadayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ama gabi ahaanba awooddii uu ka wiiqay hoggaanka uu farmaajo doonayo in la isugu waafaqo ayaa sida aan xogta ku helnay loola jeedaa ra'iisul wasaare cusub waxaana durba qorshahan bilaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo in muddo ah hijaabka ugu jiray farmaajo mursal oo shalay khudbad ka jeediyey xamar ayaa tusmeeyey damaca isaga iyo farmaajo kadib markii uu sheegay in heshiiskii 27 Sebtembar uu ku eg yahay dhammaadka bishani taasi oo meel uu ka keenay aan la garanaynin balse loo fahmay arbushaad cusub oo iminka dalka la gelinayo sida aan xogta ku helnay farmaajo ayaa xilka qaadista ra'iisul wasaare Roble taageero uga raadinaya qaar ka mid ah mucaaradka isaga oo ku qancinaya inuu ra'iisul wasaaraha ayaga ka keeni doono si kastaba inta badan mucaaradka ayaa diidan isku dayga farmaajo hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in qaarkood uu damaca qaado oo ay u dhuuntaan madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo sida shakiga weyn waxaa laga qabaa ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya master sheekh shariif sheekh axmed tallaabooyinka cusub ee farmaajo ayaa dalka gelinaya qalalaase siyaasadeed oo hor leh waxayna caddayn u noqdeen in soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho inta uu filo soomaaliya ku sugan yahay kali taliyaha madaxa adag dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa filo soomaaliya haddaba maxaa u dhiman uu doonayaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo in shacabka soomaaliyeed qoryaha ay qaataan oo dalka soomaaliya dagaal sokeeye ka dhaco miyuu doonayaa mise waxaa uu doonayaa in dowladda soomaaliyeed ay badbaado iyo ummadda soomaaliyeed fadlan haddii aad ka mid tahay dhegaystayaasha warbaahinta calansida media fadlan aragtidaada ka dhiiba xaaladda qasan ee dalka madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo qarka iska soo tuuray isla markaasina Roble xilka ka qaadaya amaba damiciisa uu yahay in gebi ahaanba uu ra'iisul wasaare cusub magacaabo midowga musharaxiinta mucaaradka kala jabkoodii ma laga faa'iidaysan doonaa in dhankooda ra'iisul wasaare laga keeno mursal oo sheegay heshiiskii 17 Sebtembar in uu ku eg yahay bishaani muddo kororsi dadban ayay doonayaan xaaladda dalka meel halisa ayay maraysaa saacadaha soo socda ma laga yaabaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble in uu u jawaabo farmaajo isla markaasina tallaab uu qaado maadaama dagaalkooda uu meel halis ah marayo roble inta aysan usha si fiican ugu dhicin maxaa uu samay doonaa beesha habargidir oo hanjabtay xaaladda dalka iminka siriyos ayay maraysaa fadlan ku 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya calansida media magacaaga iyo halka aad joogtid fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media bismillaahi raxiim waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa in aan ka hadlo hadalkii maanta ay jeediyeen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka kaasoo runtii xambaarsanaa dhiilo iyo dareen aad u weyn sidaa la socotaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday waxaa lagu yaqaanaa inuu ka dhex hadlo dad kale sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hadalkan diiradda ku saaro khudbadii uu jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo runtii ah fariinta saxda ah ee madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday oo u diray dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlan intaba guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal wuxuu sheegay in 55 maalin lagu soo doortay 24 xildhibaan in la doorto inay qaadatay 55 maalin
وحو كلا شاقي إسلا خطبتي سكو شاقي إن هشيز كي طبان إتضبطي دي سبتمبر وكو أجي هاي لباكن لباتنكا لباكن إي لباتن إي كو كهر سنتا هاي وحكير أسبوع وحو كلا حكتي قدب كسد حدا هشيز كاس ديقايا إن هاي أدها الدستوري غاه وقلا شعب كو جيرو أما بارلمان كأن رهن أي سيديسة أسي جريان وحو كلاو شاقي إن قضب كاس نمبر صدن آن المرنة لغا جحي جحي دونين أو أجريتان كيسة أو جري دون تاس ميشاس وحاكعت إن أسبوع حرسن آن قلا شعب كالوسو لميستري كرين هشيز كان أو كوئي هاي أسبوع كلي أو لمنتا هاي بارلمان كي قلا شعب كان أو سيشا قيد دون إنت لغي هلا أيو قلا شعب أما بارلمان لصود دورتي أنت أصول لقدري دي بندابيدا معلمهن كسعتي مدحتويدا في الصومالي أي ودي كرنكا رئيس الوزراء الرابلة ومرنا أسجل لقتهمي إن أو هنتيدي قرنكا بابي مرنا لجهوري مت جدي حلنت خلافات كا وأسجى إسكودي إن مركا يكون جباد فلان أو ودي لسي أو صحة وأن أجن هاي إن هدا أي مدحتويدا قد جينهين هوتيل كميدا هوتيل هذا مجال هذا مقدشو maalin kasta la isku dayo xubno kamida gudiga xalanta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihii laga saaray gudiga oo la yiraahdo xubnihii laga saaray gudiga ayaa sharci ah waxaan ognahay filla Soomaaliyana inay ku hawlan tahay aroosiga ciidanka dalacsiinta saraakiil iyo u diyaar garowga marxaladda soo socota waxaan kala ognahay oo dadka Soomaaliyeen ay ogihiin in filla Soomaaliya ay ku hawlan tahay إن لباجيو شركة وتشجع قرن اللوت اللو أستيجي أما اللو مدي إن لو صحه جيد سعد كدور شوينج أما إن يباجيان أما إن يفشليان نتيجة الشرك مركز هذا عذانة لون نقضه هذا الكي أو شيء قدومي هراء قلا شعبك ما هذا مرسل أه برلمان كإن لشريو رئيس الوزراء هن الو إدايو إنه كفشل مي doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii halkaana oo farmaajo asagoo sharci la'aan hal sano xafiiska ku joogay anshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awooda dalka sharci darro hadda ugu fadhiyo oo ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo inqilaabkii wajigi labaad ee inqilaabka halkaas uu ka abaabulo waxaan uga digaynaa madaxweynaha mudduxileedkiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo gudoomiyihii hore golaha shacabka ee ku caan baxay inuu dibandaabiyada farmaajo markasta qayb ka noqdo iyo dowlad goboleedyada og ama ku aan ogeyn waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan ayagoon ogeyn inay asaga u daneynayaan qaarnaba ay ogyihiin iyo dadka Soomaaliyeed ee stakeholderiska ah ama siyaasadda ku lugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado waan ku celinayaa tobanaan jeer hore waa u sheegay maxamed عبد الله فرماجو دورشو سن نظيف اللوغو ترتمايو انتو حلك هايين وليجيز دالك كمدعين انتي هاد او دورشاد باللاواتين مدعين مند دوني اني دعضو لكن هادالك افقوباتيقا او دا عد ما انتا نوسو مريي او دوني دورشا حلالا او واناكسن او دادك اسيميهين وحالوغو مقعابا كروكا دايلتير او هنتي حاسكا ليرادا risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu u soo diibay maxamed mursal dadka soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo sababtoo ah intaas oo jeer ayuu isku maskiiniyay daacad isaga dhigay oo nalahaa nin daacadan ahay dalkan u roonahay markastana wuxuu caado u ah inuu dad kale ka soo dhaxdo marka uu leeyahay heshiiska September waa laga fakeray 17kii September waa laga fakeray وأدى لغة بارندجي أسقى أم بارلمان كأسوق قطبين أي يري هشيز كان حاسو قرتي مدحينا كمدة مدحينا شد لغة قبل جدا مركب مالين با دنتي سيدة تهاي أي أديجيا وحكت جرينا ملا فرينت رسمي جاء إيمان تون سو جرسيي نوح وصو وصو مرسيي قدومي هلا قالها شعب كأسقو ورنتي رئيس الوزراء هرن سشر عدرا كوري wax kasta oo sharci darro oo farmaajo sameeyayne ku lug leh markii mooshinka laga keenay farmaajo sharciigaana diiday
oo markuu kasoo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay farmaajo asaga wadaan waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Roble arintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaareyaashii asaga ka horreeyey. Midda kale waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada, walaalayaalow, maanta mas-uuliyadda haysiin dalkan xilaa inka saaran hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka. War kuwiina farmaajo la shaqeeyo, maanta waa maalin tabarad leedihiin. Waxaa imaan doonta maalin aadan tabar lahayn laakiin tala ah haysaan. Laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin. Farmaajo iyo kooxda yar ee Filla Soomaaliya kula xareysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidna dalka inuu galo ka shaqeynaysa ka waantooba. Dadaad matashaan, deegaanaad matashaan, Soomaaliyaad matashaan. Wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo Soomaali soo qaada. Maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu sameynayo haddaad ogtihiin, haddaad ogeyn imaan doonta. Shacabka Soomaaliyeeda dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin. Waxaan rajaynayaa in haddaan foojiganahay aan iska celi doono shartiisa, laakiin anagoo kala daadsan inuu nagaado maaha. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah. Mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada oo inii sameynayo. Dhallinyaraa tihiin mustaqbal leh, ka foojignaada dibindaabyada ninkaas uu wado. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arintaas ka foojignaadaan oo ayna u diyaar garoobaan. Runtii marxalo adag ayaa soo socoto. In Ilaah naga samata bixiyo dhammaanteenna aan ahaano kuwa u diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.